xafiiska xilibanka bariga Mandera mudane Omar Sala ayaa saaki gaarsiiyay dhalinyaro danyar ah oo ka shaqeysto wabiga Dawa agab oo isku jiro gaari gacan badeelo iyo yaambooyinka dhulka lagu qodo codsiga dhalinyarada ayaa imaaday kadib roobabkii mahiigaanka oo sanadkan daay kaasoo burburiyay wadooyinka gala wabiga oo ay gawaarida ka soo qaadaan ciidda lagu dhiso guryaha codsigan oo wakiil ka ahaa odayaasha deegaanka oo horkacay ugaas xulad ayaa ka faa'iideystay dhalinyaro badan waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlayo dareenkooda iyo dhibka ay u qabeen agabkan anoo magacay Nuur Idiri Salaad Cabdi oo aan ahay vice chairman Soli Self Health Group alxamdulillah ilaahay baa muhaadis kale harta aan naftay ma balahayn macna ma artaayo dowlad Kenya damba raja seen kale ma lahayn webigaas ka dhamaada hoobka konoqtan tuug naqadalay lahay laakiin geekama ogaaday in uu dawladdan wali ayna jecelshay oo masuuliyiintan wali ayna jecelin gaar ahaan wali ba dadkii aan dooranay iyo dadkii anaga aan dooranay in wali ayna jecelin dadkii anaga aan dooranay alxamdulillah MP ga Omar Sala mahad weynan u hayna xilliyada roobka markii la gaaro dhibaatada intaas ugu weyn waxaan ku dugnaa godadka loor araka haabiyana saasa godon ku duugani saas awadiye iyo wheelbarrow i badil iyan bun codsani alxamdulillah ugaaskeena ayaan kuleetigiis qabanay asagana MP ga codsaday wuu noo soo jawaabay si in ka dhaqsi badan ma hasanya boqolkiiba boqol laakiin weli faan oro fari kama qodna baahida tanay oo keliya maaha Omar Saalaxow hana towti aadalankii qabamayay adeerka way shalay noo hafti laakiin hadda ka dambaa ka fiirsadaan dhalinyaradan oo tiradooda ka badan boqol ayaa ka soo saara ciidda lagu dhiso guryaha webiga waxayna ka codsadeen xildhibaanka inuu sidoo kale garab ku siiyo dhisidda wadooyinka aan la mari karin waqtiyada roobabka si ay u soo dhacsadaan qutuliyoonkooda waqti walba annaga laga bilaabo saacadan madaxweynahayna MP-ga inuu adiga gabaabeyn aabaheed waa adiga adigaan ku hoos joognaa nolol ka tan ka beddel waan rabnaa tan kale labaad yuudkan intaan geenkiisa gaaray webiga ku baabaay shaqo kale in loo sameeyo ayaan rabnaa sifa webigaas iqaarkiisa dhibaatadiisa aan ugu badbaadna waad ku mahadsan tahay alaabta aad soo gaarsiisay ugaaskeena guudka aad noogu soo dhiibtay wuu noo keenay si wanaagsan oo wanaagsan noogu keenay waan hortaaganahay oo weli hadda gaarigayga badilkayga maayd aan gacanta ku haystaa laakiin weli waan u baahanahay gawaaridii waa lahanay alxamdulillah laakiin wadda noo maran ma haysanaa bay ma haysana gawaaridii aad bixisay tiibaradii anaga tiibaray nooyin tiibaradan laamigii lagu socodsiin lahay waa laga rabaa sidoo ugu dhaqsi badan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa u mahadceliyay xilibaanka sidoo kalena kula dardaarmay dhalinyarada in ay wax ku qabsadaan agabka la siiyay sidoo kalena ay ka fikiraan ayahooda dambe hadda dibka tagaa marka baalina aragoro haddana ambigu waxa sanayna hala goroka oo labada dhinac oo markan oo iska baahay oo jiska labada dhinac aydin markan oo dhalinyarta in laga kaalmeeyo ilaahay ku shukristaan wuu idin ziyaadin haddaad kufristaan wuu idinka goosan baabuurtan iyo alaabtan dhalinyaradaasi waxaan ka codsanaya si fiican ugu shaqaysta darooga iska ilaaliy shaqadiina shaqo muuqata ha noqoto buush clearin baa la idin siin insha allah dhalinyaradanaan siinaa contractors dhalinyaradan hadda goorada la siiy buush clearin waa la bixiyaa CDF kushkiri wa kujir wa ala jinsin moral kadisa kura di nana mel kuhira kor wahad awo gortan Omar Sala very good maanta laga bilawo maanta laga bilawo waxaan leenahay rag cateen min Omar Sala Allahu Akbar wax qabadka xilibaanka ayaa maalmahan laga dareemayaa deegaanada Qalaaliyo iyo Neboi halka uu xafiiskiisna sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalka lagu garab qabanayo bulshada qaybaheeda kala duwan Maxamed Cabdul Qadir Maxamed Eki Ibrahim warbaahinta Star xaafadda Neboi magaalada Mandera